bismillahi araxmaani raxiim kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaadabarnaamijka xulushada h b n naamijkamaanta waxaynu kusoo qaadanaynaa taniyo markii uu bilowday dagaalka ukrain bishii february ilaa iyo xiligan hadalhaynta adduunka ugu weyn waxay ahayd in quwadaha waaweyn ay dib ugu laabtaan dagaalkii qabooba iyo xitaa in si toosa laisku fara saaro taasina waxa ugu wacan ayaalaleeyahay xiisada ka dhex aloosan ruushka iyo wadamada reergalbeedka oo maraykanku u hogaaminayo kuwaas oo mood iyo maalba ku hubeynaya ukrain si ruushka dagaalka looga jibiyo madaweynaha ruushka vladimir putin si cad wuxuu u sheegay in bacdmaruushku yahay wadan ku hubeysan hubka nucleer inaa laga guuleysann oo aan lagu jibinkarin dagaaa dhowr jeer madax sarsare oo katirsanaalka krmlnk waxay ku goodiyeen isticmaalka hubka ncleer todobaadkan <muchan> madaxweynaha ruushka vladimir putin oo ka hadlaya magaalada stisburg waxauu sheegay in hadii ay dhacdo in gantaalada ridada dheer la keeno jarmalka ama meelo kale oo kamid a yurub taasi katar ay ku tahay rushka islamarkaasina uu arki doono arintaasi atar in la gelinayo dhanka taywaan xiisada ka dhex aloosan ee shiinaha iyo taywan ayaa sidoo kale marakanku uu ku lug leeyahay odaaakaad adunamarnkwuu ahaud dhinac kasta ka dagaalami karta si kale haddii loo dhigo laba aag dagaaladii ka dhacay afghanistaan ciraaq liibiya iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah maraykanka ayaa adduunka sanka ka haystay laakiin imika waxaa soo baxaya macluumaad xasaasiya oo ka imaanaya maraykanka gudihiisa oo sheegaya in ciidanka maraykanku aysan diyaar u ahayn dagaal ballaaran in ay galaan tani waxay ku soo aadeysaa iyadoo gacanka kuriya xiisad ay ka aloosan tahay kuriyada waqooyina ay ishubaynayso shiinaha awoodiisi ay korortay iraan ay xoojisay saamaynta ay ku leedaha gobolka bariga dhexe marnimiagacankubaduka yaha meelo badanoo kamidabariga dee oo markii hore ka ahaa absidoo kale qaarada afria dhowr gobood oo kamid a ayaa markn saameyntiisa asi yeeranaysa tartan xoog leh ayaa shiinuhu u ku hayaa aar aaan markalaeego bariga afria oo ruushka iyo shiinuhuba haatan saamayntdu ay muuqanayso in afghanistan maraykanku ka soo baxana waxay muujisa ayaa laleeyahay nuglaashaha uu nugul yahay iminkana xuutiyinta ayaa laf dhon gashay ku noqday haddaba maxay -ha tahay iminka xogtan cusub ee soo baxday ee sheegaysa maraykankii quwadda lahaa in ciidankiisu aysan diyaar u ahayn inaga in maaha wax warkaasi leh waxay ka imaanaysa arintan -ah guddi ka tirsan waddanka maraykanka gaar ahaan aqalka koongaresska iyo weliba qaar ka, -ka, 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 -ka mid ah قبرنا بالتريجا أمريكا معلومات أمورها سكو أدن أيينو برنامج كان كله فجور الدرنا

faafaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimailka telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda hadday ilkahaagu kaa bololeen barmaqan yahayo amay burbureen hadday midaboor la soo baxayaan ilaen ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqoo ballanta ka qabso ilkaha bilicso ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee ramadaan ramadaan dental clinic waa dhakhtar laysku raacay oo subcaddiisu sarrayso dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgalayaan xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee xera awr ee hargeysa qaybta labaad ee hargeysana waa kasoo horjeedka oriyental hotel dhinaca koonfureed qaybta burco waa kasoo horjeedka xarunta guud ee telesom wixii faahfaahin aho dheer iyo kala xidhiir telefoonada sharshadda kaaga muuqda wargelin muhiima ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiriyaalah وأنا ما أنكر إن حرم كبر كي سن لوجدو أعماش عم رضا بش فضل قبضا عم رضا هاد بها دي أشوا بتوها وحلقوها يا علماء كسر كان مجال هذا برا كي مكان مكرمة ووجد يا رضا أنت اللي وجد شر شذا أعماش عم رضا وحلقوه يا مقالك مقال كسر سن قابك أيود عضي عم رضو يسفر صدا مهم كا ولحير تلفونك شش ضك مغضا إبر إبر سجال لحله شن أفر لح أفر لبو أفر لحل haddaba xog arintan ku saabsan ayaa waxa wa ka qortay majalada the economist ee ka soo baxda dalka britain maxamed maxamedcadde ayaa soo akhriyay maxamed arintan o arin xili xasaasiya ku soo aadeysa bal inooga waran wargeyska iyo waxa uu ku bilaabayo xogtiisi warbixin rasmi ah ayaa waxaay daboolka ka qaadaysaa in dowladda maraykanka ayna siba diyaar uga ahayn dagaal ballaaran saa waxaa sheegaya warbixin boqol iyo soddon iyo labo bege ka kooban oo laga diyaariyey istaraateijiyadda military ee maraykanka waxaana la sheegayaa in militariga maraykanka ay awooddiiso sida hadalka loo dhigay ay sii nabaad guurayso bishii julaai sagaal iyo labaatankeedii ayaa si rasmia warbixintan loo soo saaray waxaana soo saaray guddi ay koongaresku dalbadeen

meelaha isha lagu hayo waxaa ka mid a shiinaha oo haatan laleeyahay isaga ayaa gacanta sare leh maxaa lagu sifaynayaa arintaasi oo qayl looga dhigayaa guddigan warbixinta ay diyaariyeen ayaa si cad u sheegaysa in cabsida haysata maraykanka ay ka soo wajahan tahay waddanka shiinaha haddii dagaal weyn uu suuragal noqdan muddada dhow in uu dhibaato weyn la kulmayo sida uu xaalku ahaa

ee waxaa la dhaafay baa la leeyahay awooddii xagga militariga taa beddelkeedii madaxweyne byden ayaa hore xukuumaddiisu waxa ay ugu booteyn jirtay ama ay ku andacoon jirtay in maraykanka uu aad uga awood badan yahay shiinaha laakiin xaqiiqadu ayaa waxa ay tahay marka ay timaado xagga difaaca waxaa laga yaabaa in waxyaabo farabadan oo hadaf ah oo la tiigsan karo in uu shiinuhu leeyahay oasanadkumarkuu yahay labada kun ba olabaatanka uu tawlan la wareegi karo maraykankan u waxbadan ka qaban karin sida gudigan uu sheegayo waxaana hoosta laga xariiqay ciidamada milatariga ee wadanka shiinaha ee magacooda loo soo gaabiyo pla in ay ku dhow yihiin awoodda maraykanka marka ay timaado xagga hawada sare iyo mark ay timaado xagga internetka oo ayagaba hada loo isticmaalo xagga militariga w arta waan garanay shiinaha ruushka isna ahaa quwad weyn oo maraykanka ay loolami jireen isagana bal inooga waran xaggee iminka maraykanka awooddiisa marka la eego ay iska wajihi karaan warbixinta ayaa waxay xusaysaa ruushka ayaa sidoo kale wawalweyn ku haya ruhka walweyn ruushka ayaa walwal weyn ku haya waddanka maraykanka marka laga gudbo dagaalka ukrain ruushka ayaa weli wuxuu katar weyn ku yahay maraykanka sida warbixintan lagu xusaeyo waxaana hoosta laga xariiqa ruushka inuu baadi goobayo in uu hawada sare gantaalo nukleyaar dhigto taasoo dowladda maraykanka ku kasbaysa in ay xoojiso ciidamadeeda yurub ku nool oo ay gaarsiiso heyr aad u ballaaran tiradooda warbixinta ayaa waxaa laga soo xiganayaa talaabadan in lagu dhaqaaqo ayaa waxay u baahnaan doontaa in la ballaariyo difaaca cirka in la ballaariyo e xagga diyaaradaha weerarka qaada waxaana suuragal ah in loo bedelo ciidamada maraykanka ee hadda badaha waaweyn goosha ee ilaaliya inay noqdaan kuwo rigli ah oo la dejiyo meelo cayiman oo ay muddo dheer deganaadaan waxaa <S preachers> arinta sii murqinaysa baa la leeyahay cabsida laga qabo xagga ruushka inay kordhayso midda siyaasadeed iyo midda military ee ay isku kaashanayaan dalalka shiinaha ruushka kuuryada waqooyi iyo iiraan taasoo kuwaasoo kala bedelanaya hub teknolojiyad iyo casharadii ay ka barteen dagaalada <Syria> hadda ka socda meelaha qaar guddigan ayaa waxa uu sheegaya in khatartani ay tahay mid dhaba waxaana laga yaabaa in aynan la arag khatar sidaanoo kale ah hadii uu maraykanku hore u sheegi jiray inuu dhowr meelood ka dagaalami karo ama dagaal weynoo caalamiha geli karo hadda xaalku sidii maha wgarta waxaa laleeyahay dagaalkaas haddii uu dhaco ciidanka maraykanka wayba ku naafoobayaan aabaa laleeyahay marka maxaa arintaas lagu safaynaya ama loo cuskadayd maamulkii <muchy> madaxweynihii hore ee waddanka maraykanka ee trump ayaa guddigiisa difaaca guddiga qaranka ee istaraateijiyadda difaaca waxa ay meesha ka saareen wax aalaali wixii uu militariga u baahnaa gaar ahaan wasaaradda gaashandhigga e ahayd in laba dagaal uu maraykanku u diyaargarow hase ahaatee mid e waxaa laga baarandegayey in yurub lagu dagaalamo oo hadda waa dhawooday waa ogtahay ruushka iyo reergalbeedkuwas hayaan midna ina agga esia lagu dagaalamo oo taywan laga yaabo iyadna dagaal isu badsho lakiin maamulka biden markii uu yimi ayaa waxa uu meesha kasaaray hoosna u dhigay ydidiiladii weyneed ee militarigayowasaaradda gaashandhiga a qabeen ee ahayd ina laba dhinac ka dagaalami karaan natiijada hadda waxay noqotay in xataa hal goob ayna sifiican maraykanka uga dagaalami karin waxaana lagu qasba maraykanka inuu isku haleeyo hubkiisa nukleyerka si uu ugu bedelo awooddiisa hoos u dhacday halda waxa u hara oo keliya hanjawaad xagga nukleyerkaa sida warbixintan laga soo xiganayo colaad kasta oo dhacda maraykanka waxay ku keenaysaa in uunan dhinacyo badan waxyaabo badan ka qaban karin waxayna ka digeysaa in dagaal weyn haddii uu dhaco uu saamayn doono nolosha qof walba oo maraykana una saamayn doono si aanan maskaxdi galayn marka ay timaado xagga internetka oo cid walba saameyneysa oo ay ka mid tahay kaabayaasha xagga korontada biyaha gaadiidka waxaa sidoo kale hoos u dhacaya macdanaha maraykanka oo adduunyada ka keensado oo muhiimka u ah horumarka rayidka iyo xagga militariga oo iyagana laga go-doomi doono maraykanka aduu dagaal dhaco waxaa intaa dheer waxyeello haddii ay soo gaarto askarta in ay aad io aad u noqon doonto mid aad u ballaaran mid aanan reer galbeedku aynan xusuusan sida kiyaasta ay bixinayaana waxay tahay halkii ciidamada awal laga dhigi jiray guutooyin iyo qaybo yar yar hada waxaa loo baahan yahay gaasas iyo iyo wax ka badan maxaa yeelay dagaaladii ayaa hada waxay isu bedeleen kuwo khasaarahooda u badan yahay maraykanka hadduu dagaal galana khasaaraha soo gaaraya oton ilaaotoakun ayaa lagu kiyaasaya dhaawaca dhimashadana toan kun ilaaaotoan kuntiradaasna tira yar maaha maraykanka waxaa ayadana muuqata in aanan lagu noqon karin qaabkii shacabka askar loo qori jiray ama askarnimadii laisku kasbi jiray oo laga tegey iyoadii guddigan ayaa waxa ay sarbeebayaan in loo baahan yahay in la helo dad todobacina oo khatartan soo wajahda maraykanka looga hortago askar noqda marka maxaa la jeedinayaa oo tala bixin ah oo la xusay si dhibaatooyinkaasi looga jawaabo ay uu qorayaa warsidaha The Economist قد يقول <applause> يا واحد وبحنا يا تلوين دورة وهاي كم دين اللي حوجيو إسحلو فيسقة ورايكن كي يحلو فديس إن إسبدل اللي قصة ميو يدبو قابين وزارة قاشان لقيا مرايكن إن سيدو وكالا لقاشا قيا علمي بارستا يو دراساتك قابك حتى يوحو جران بالجري وحيو لقان تابع

boqol kiiba saddex ilaa iyo boqolkiiba shan taasoo kiyaas ah saatee guddiga ayaa waxa u dalbanaya kongareska in uu kordhiyo karashka kana joojiyo xanibaada karashka militariga lagu soo rogey si looga gudbo e culayska xooga leh militariga saana loona xoojiyo xagga wax soo saarka qalabka militariga in cashwiro gaara loogu tala galoin difaaca lacag badan lagu bixiyo iyo dadaalada lagu kabayo nidaamka qaranka e maraykanka oo u dhiganta sidii dagaalkii qaboobaa oo kale waxaa sidoo kale la sheegaya in warbixintu ay carabaabayso in hoos loo dhigo kharashka lagu bixiyo xagga caafimaadka iyo xagga arimaha bulshada si lacagahaasi ay militariga u galaan لبدا حزبي ايا وحال فريا ان اي كهري مادان تلوين كان اي زوجي دي, دي ان قد ايقان دي مغراد ان خرج كا دفاع لكرديو هل كجمهوري جمهوري ايقان ان لكرديا اي قطع اي ارين حساسي ايقا قد ايقان ايا وحو لي اي وقت ايقا ايا ير يولد امريكا انتي سبدا وكا لقل خطرها وودن كا سو وجهي مرك اي تمادو خرج كلو بهني هاي إن وحلاقو دياريو يو عصنين. إن أنا نلاقي عصناين إن أودي أدون كيشينا لو رجس يو سامين تكتر لان كرتا نلش توس تاس أو سامين تكتر هدي على هذا العضو يهدي أي فهمان خرجك يدولد مرايكن كه كجب حيا أما أي قصارينس هدي إلهم يسوي مقامك أي, أي أودي أدون كقولي هذا أو دولد حقوين wyay maxamed aada baad u mahadsan tahay daawadayaashunu ay mahadsan yihiin intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii xulashada h b n waxaase naga xasuuso daawadeen si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn ku soo biir waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa nabaadiinona waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto weynna saacidda sanakerares ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee keerka loo yaqaan dhammaan gobolada dalka u k haddii ay jawaabtaadu haa tahay xarunta sana karares waxay idiin soo waddaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka kerka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso kare agency adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee sana kararis sanna karares waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka kerka sida ourly kare shaqo saacadlaah night shifty kare shaqa shift habeenka life in care shaqo guri la joog bukaan resbite kare inaad baddesho qofka adeegga kerka ka shaqeeya xilliyada fasaxa dimansha kare inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo sanna carades waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku kinxiraysaa nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaarka wanaagsan agensi-ga keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato websayteka ww w sunna carides do com oo aad iska diiwaan geliso kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka u k wixii faafaahin dheeraada kala xidhiir oo booqo ww w dot sana kareds do com ama telefoonka iyo imailka shaashada kaaga muuqdo soodhowow safar imit warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda ku waramaya ee kaalaygu hesho safari rimit haddii aad ku nooshahay dalka u k safaari rimit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga geeska afrika sida kenya soomaaliya yuganda jabuuti ethiobiya sudan south sudan تنزانيا يولي بدل كتركيا سيف ضد أقيمه هنا تبيني هاي مع ميش عصب واخد مطلع عن سد هذا وجوه الرئيسة لعقد ريست هذا استعمال كسفارة ريميت وميدا دوس سهل وحنا كاحك تأنيت بوقة www.safariremit.com وحنا كجري كرتال لاب توب كاجا موبايل كاجا أما أي باد كاجا ملك استا أو أتجوكتو سفارة ريميت هذا أدق هذا وحى كبر وضد يوكي يو كي مرة هنا وحى ما ودم هذا يوروب يو قوي أمريكا سفارة ريميت ركت العقد ريست وجوه فضت bmuqdisho hom senter aqal wada xariir iyo fadhi xiise loo qabay aroosyadu xusuustaan waxay xoogu yaalaan muqdisho home sentar xaajiga arooskiiyo xaflad guurdhigaayow warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural caynu eeg xaakim waa ku siiya ee xasilsay u ahaato xiskeeduna u qaboobo qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan حب يقولنا كوسيا ده ايه هوم سنتر قبل ده حاجة وقع مقدسه هوم سنتر واحد ديار هاي لما نوع يدا أقل هذا كيف كا فدي يدا هي إيه قلب كستور هيك اللوجا بهني هاي قلب كحفيز يدا روجج هي أقرب كقد ده أودا ما يسترن هي قلب جاه سيدا قصالة ده تلاج ده كوكر ده تي في يدا هي واحد وحنا يكون تلاج ده ماذا بون ده كرهانا نواحجة إزجيسك تشبا أما بوسلي كل حرير نبرد شاشة ده كهذا موضة